ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay magaalooyinka Desa iyo sidoo kale Kombolja oo ay qabsadeen xoogaga Tigreega ayaa sheegay in dagaalka ay kooxda kula jiraan ay qayb ka yihiin gacmo shisheeye oo garab siinaya Tigreega. Abiy oo ka soo muuqday warbaahinta xilli uu khudbad u jeedinayay mas'uuliyiinta xukuumaddiisa ayaa si cad u sheegay in dagaalka uu sii ballaaranayo. Waxaa jiray dad caddaan iyo madow isugu jira oo ka garab dagaalamaya xoogaga TPLF. Kuna dhintay dagaalka ayuu yiri Abiy Axmed. Xoogaga TPLF ayaa sheegay in dagaalka ay kala barbar dagaalamayaan dhankooda qowmiyadda Oromada oo ka mid ah qowmiyadaha ugu tirada badan dalka Itoobiya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa wajahaya dagaalkii ugu adkaa sanad kadib markii dalka Itoobiya uu dagaal ka bilowday. Oromiya iyo Tigre ayaa dhankooda sheegay inay u jihaysteen Addis Ababa, qorshahooduna uu yahay in dalka ay kala wareegaan xukuumadda Abiy Axmed. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xulufadooda ay sii wadi doonaan ilaa iyo ay ka gaaraan guushooda ama hadafkooda. Debretsion oo la hadlay warbaahinta Tigray Media oo afka fallaagada ku hadasha waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dagaalka ka socda deegaanka Tigray ee tan iyo dhammaadkii sanadkii hore uu socday. Debretsion waxa uu sheegay in dagaalka dowladda dhexe ay kula jiraan ay kaga guuleysteen deegaanka Tigray intiisa badan, ayna ka xoreeyeen waxa uu yeeray cadowga deegaanka Tigreega weerar qaawan ayay ku soo qaadeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu qirtay in maleeshiyaadka TPLF ay qabsadeen qayb ka mid ah deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Haddaba waraysiga hogaamiyaha TPLF lala yeeshay oo dheeraa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo muhiima. Waxa uu sheegay dowlad deegaanka Oromiya ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda dowlad deegaankaasi in si hagar la'aan ay u hogaamiyaan halganka oo ay u huraan wax kasta oo ay haystaan, ayuu yiri. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaan shacabka in ay feejignaadaan isla markaana ay ka barbardagaalamaan ciidamada. Dhinaca kale, ardayda sanadkan afraad ee kulliyadda culuumta caafimaadka ee jaamacadda Gaashaandhigga Defensive University ayaa dhigooda ugu baaqay ciidamada difaaca qaranka ee hadda dagaalka kula jira kooxda TPLF. Wasiirka isgaarsiinta dowladda ayaa isna sheegay in koox fallaaga ah ay ku dileen in ka badan 100 dhalinyaro ah Komchola oo ah halka ay qabsadeen Tigreega, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Kooxda TPLF waxay gudaha u gashay magaalada Kombolja, waxayna xasuuqday in ka badan 100 dhalinyaro ah, ayuu yiri Legese Tulu oo ah wasiirka isgaarsiinta dowladda. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4 November 2020 kadib markii Abiy Axmed uu amray ciidamada federaalka in ay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo ku xoogganaa halkaasi. Maxamed Cabdixasan Goobjoog, Muqdisho.